dhawaan mudan madaxweyne ama toddobaadkanba waxaa dalka yimid oo muqdisho soo booqday ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo ka jawaabay casuumaad nolosheega inaad adigu markii hore u fidisay waad isku shirad halkan ku yaalateen dhowr saacadood qaatay kadibna waxa ka soo baxay communique ama bayaan ay ku qornaayeen inaad isla afgarateen arrimo dhowr ah oo ilaa 16 qodob gaaraya haddii aad si kooban noogu sheegtid sidee ku soo bilaabatay ama ku dhacay shirkaas isaga ah nuxurka iyo muhiimadda uu leeyahay safgaradka idin dhaxmar adiga iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia muxuu yahay horta alxamdulillah ilaaha mahad iska leh inta badan marka madaxda adduunka aan hor fariisanayno oo inta badan waxaan kala hadli jirnay waxa la yiraahdo amni security oo kaliya xaqiiqatan shirkan iyo safarkan oo prime minister Ethiopia Dr. Abiy oo ku yimid Soomaaliya wuxuu ahaa guud ahaantiisa xiriirka labada dal si loo xoojin lahaa isagoo ku dhisan ama ku base garaysan is-ixtiraam iskaashi iyo wada shaqayn in midka kale uu ixtiraamo qaranimada iyo jiritaanka iyo midnimada dal walba uu leeyahay taas waxay ahayd base-ka aasaaska wada hadalkeena horta tan labaad waxay ahayd dhaqaale awal waxaan ka hadli jirnay amni iyo security ka hadli jirnay marka waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay level aan hadda uga hadli karno sidii dhaqaalaha aan u kobcin lahayn sidii dawladaha dariska ah Ethiopia iyo Kenya aan uga hadli lahayn isu socodka dhaqaalaha iyo socodka xorta ah ee bulshada waxaan aaminsanahay inaan taaganahay meel fiican hadiiba annaga laga damci karo annagoo isu haysanaa maaragtay inaan wax badan ka harnay dawladaha dariska iyo caalamka oo dagaalkii sokeeye iyo burburkii iyo dagaalada nagu socda darteed in rajana laga qabo oo dawladuhu ay aaminsan yihiin Soomaaliya inay soo kabsatay ay cagaheeda ku istaagi rabto ama ku istaagtay oo lala sameyn karo ganacsi xiriir ganacsi lala sameyn karo marka waxaan isleeyahay waxay ahayd horumar prime ministerku safaradiisii marka dib u fiiriso uu ku mareeyay dawladaha dariska ah iyo meelo badanba inta badan wuxuu ka hadlayay mar walba wuxuu ka hadlayay sidii uu kor ugu qaadi lahaa fursadaha ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo waddan walba kala hadlayay Suudaan wuxuu kala hadlay Djibouti ugu horeeyay wuxuu kala hadlay arrimaha dekedaha iyo ganacsiga Suudaan wuxuu kala hadlay arrimaha dekedaha iyo ganacsiga Kenya sidaas oo kale iyo wadamadii kale uu tay kulligood annaga marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Ethiopia aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa sidee u kala faa'iideysan karnaa Ethiopia maxay haysaa oo annaga u baahannahay annaga maxaan u baahannahay oo Ethiopia ay u baahan tahay xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku waji fiican oo u arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno iyaguna ay waxna tari karaan marka taas waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garan karno waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin bacdama ay yihiin landlord aysan dekada lahayn maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa waxa weeye waa dekadahaasna anagu dhaqaalo uma haysano iyaguna dhaqaalo uma haystaan ku dhisan laakiin waxa bilaabanaya markiiba hadii dekadahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Ethiopian oo aan dekada lahayn in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsato ah ay maal gashadaan maxaa yeelay meeshaas waxa jooga consumers badan ayaa jooga annagu marka cid alla cidii maal gashanaysa dekadaheena afar kaliya ma xitaa waxaan jeclaan lahay inay ka bataan bacdama aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Afrika inay noqoto xeebaheena ay noqdaan
xeebaha markab kasta oo soo maraya aaga uu istaagi karo uu ka qaadan karo shidaal uu ka qaadan karo raashin uu ku nasan karo bacdama ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aaga ay maraan marka in annagu aan noqono ilaahina uu nagu abuuray meel istaraatiijig ah inaan noqono dal istaraatiijigiisa ka faa'iideysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda iyaguna waxay hayaan population aad fara badan 100 milyan 100kaas milyanna waxaa ku xiga South Sudan iyada naftigeeda ilaa Uganda dadkeenana waxaa la og yahay inay u tagaan ganacsi iyo baayac mushtar u tagaan ilaa Koonfur Africa ilaa West Africa marka haddii aan u soo dhaweynay opportunity iyagoo dalkoodii jooga aan u keenay wax alla wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya dhaqaalaha ganacsadeena ay u kobocdo inaan u keeno fursadaas runtii waa mas'uuliyad haddana saaran shalayna nasaarnayd oo aan ka gaabinay dadkan soo socda oo na bedeli doonana aan u fudeyn iyo jiilka soo socdaba aan u fudeyn doono si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda wax uga bedesho arintaas waayahay mudane madaxweyne qodobka ugu hadalhaynta badan arinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra'iisul wasaare AP aad isla gaarteen ee ku saabsan dekadaha ayaa dood badan dhaliyay oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dawladdu dekadihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia arintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed marka dawladdu dekadihii u gacan gelinaysaa wadan rival nala ahay ama duruufo kala duwan xaalado kala duwan aan isla soo marnay marka arintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa xaqiiqatan horena u sheegaa meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo oo mar walba la isku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto xaqiiqatan dekad cid la siiyey ma laha dekaduhuna Soomaaliya ku yaalaan waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso iyo u baahan yihiin dhaqaalahaas la gelinayana saan sheegay Soomaaliyana ma laha Ethiopia ma laha waxay ka imaan karaan meel walba waxay ka imaan karaan Asia waxay ka imaan karaan Khaliijka waxay ka imaan karaan Mareykanka waxay ka imaan karaan Afrikada kale waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato laakiin muhiimaddu waxay tahay waa la tartamaya waxaa kula tartamaya maxaan ku raahdaa Mombasa yaa kula tartamaysa waxaa kula tartamaysa Port Sudan yaa kula tartamaysa waxaa kula tartamaya anu tartan ma arko Djibouti dad waalehna weeye intaasoo idil yaa tartan kugula jira oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan kor u qaadaan inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan in miisaaniyadda dawladooda ee kor u kacdo in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro marka qof alla qofkii diidan horumarkaas anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Afrika iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu sameyn karo maalgashi iyo investment waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragtidaasna waxaa ku xiga farsamadaasna waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya xagee laga dhisayaa wixii jidad noocee ah yaa la sameyn matarin yaa la sameyn doonaa ma garat oo u kala goosha Afrika oo dhan waxaa studigaas la sameynaya ama farsamadaas ay ku jira dhaqaale intee la eg intee ballaceedu leeyahay waxaa soo idil kadib yaa waxaa la gaaraya heshiis agreement wax la yiraahdo agreementigaasna waxaa la horkeenayaa baarlamaanka sharciyeynaya marka waa process dheer laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yiraahdo aragti dheer marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa marka aragtideeda iyo aragtida dawladana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saar lahayn dalkeenu wuxuu ku yaalaa meel Ilaahayna siiyay oo strategic ah dalkeenu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay shidaal ayuu leeyahay wuxuu leeyahay
kalluun ayuu leeyahay macdan ayuu leeyahay xooluu leeyahay beeruu leeyahay macnaheedu waxay tahay cid walba oo wax gashan karta waa inay soo marto albaabkaasna wuxuu yahay dowladda federaalka ah weeye kabacdina aan aragno waxa ay hayaan laga munaaqishoodo heshiis la gaaro sharci loo bedelo ma garat markaasi intaas markaas ku soo waxay ku soo dhamaanaysaa annaga waxaan qaadanaynaa wixii danta noogu jirto aan qaadanaynaa wadaniyadu ma aha dagaal iyo qori iyo wax iska celin maaha wadaniyadu ama patriotismku waxay tahay inaad waxaaga aad haysato aanad kubciso adoo xafidanaya oo ilaashanaya oo danahaaga ilaashanaya inaad ka shaqayso sidii aad u kobcin lahayd aad u korin lahayd si aad ula tartanto caalamka taas way patriotismku